waxaan wax yar oo kooban ka sheegi doonaa bal ujeedooyinka loo aasaasay TV-gan iyo sidaas oo kale maxay tahay waxa uu higsanayo maantase maxay tahay waxa uu higsanayo halkan laga soo bandhigayo intaanan intaas oo dhan gudagelin waxaan u yeedhayaa fadlan skiini baraya Aydarus Maal Odawa oo isagu ah aasaasaha ay maskaxdiisa kasoo maaxatay furitaanka iyo hirgelinta telefishinkan isla markaana hal abuuraha da'da yar ee fikirkaasi intaa la eg baaxaddana leh u badheedhay kana midhadhaliya Aydarus halkan ballanteeda soo jeedaan isagoo dhan. Fadlan waxaan ku hadlayaa afki Aydarus, aad baan ugu mahadsan yahay sida uu igu xigmaday. Fikirkan Aydarus ah in telefishin noocan ah uu furo muddo dheer ayuu ku dhashay ka hor, balse marxaladahaasi kala duwan ee uu soo qaatay iyo meelaha kala duwan ee uu soo maray iyo halkaa uu maanta maray ee uu ka midhadhaliyey, waxa u sahlay waxa ay tahay dabaradaygu muujiyey iyo sidaasi oo kale isagoo mar walba arkayey baahida ay bulshada u qabto inay hesho meel madal furan oo warbaahineed oo ay fikirkeeda iyo aragtideeda ka dhiibato. Taas ahayd danta ugu weyn ee dhiirigelinaysa aasaasahan ama hal abuurahan da'da yar ee telefishinkan maanta furay. Magaca sow maxaa loogu bixiyey TV-ga ayaa wax badan la isweydiinayaa. Ku dheeraan maayo qofka dhinacbu ka sawirtay, balse wuxuu ku kooban yahay nuxurkaasi sida ay saw tahay meel marka gobolkan la joogo iyo guud ahaan Soomaalida iyo waqooyin geeska Soomaalilan iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed ma meel muuq dheer ay u tahay. Ayaanu rajaynaynaa telefishinkaasi inuu noqdo mid muuq dheer, bulshadana ku hogaamiya markaa una soo bandhiga warar sugan iyo weer joogta, weer sugan iyo warar joogta. Taasi weyn markaa ujeedada mataanaysa magacaasi loo doortay. Ujeedooyinka loo aasaasay telefishinka balansiyaro kooban u guudmaro guud ahaan waa baahida guud ee gobol ka jirta gobolkan Soomaaliland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee guud salka ku haysa markaa dhiirigelinta horumarka, iskaashiga, waxbarashada, wadaqabsiga iyo in markaa bulshada loo yagleelo madal ay fikir iska weydaarsato, fikiradaasina ay yihiin kuwo taban oo horumarka taabagelinaya. Sidaasoo kale waxaan meesha ka maqnay in ujeedooyinkaasi ujeedada guud ay ka mid tahay gaar ahaan gobolkan awdan marka la joogo in telefishinkani noqdo meel ama madal taariikhda gobolkani leeyahay ee qaniga ah, ururisa, kaydisa, isla markaana bulshada iyo jiilka cusub ee soo baxaya ugu soo bandhigta si ay wax uga bartaan. Si gaar ah markaan u eego telefishinkan saw cable TV filkaankiisu waxa uu bashaaro gaar ah u yahay dhalinyarada. Waa dhalinyarada ayaa iyagu ah jiilkii mustaqbalka, iyaga ayaa ah kooxdii lagama maarmaanka u ahayd furaha horumarka ee bulsho ay higsanayso, iyaga ayaa u ah inay bulsho markaasi hogaamiyaan. Marka hogaamintooda meeshan waxa ay noqon doonaa telefishinkani meel ay ku duulaan iyo garbo dhinaca wanaagsan ee positive-ka ah mar walba kala taliya isla markaana ay aragtidooda ku soo gudbiyaan. Si gaar ah telefishinku waxa uu la shaqayn doonaa xukuumadda iyo xilsadayaasha bulshada oo aan kala hadh lahayn, oo iyagu markaasi ka shaqaynaya baraarujinta bulshada ee dhinaca wanaagsan iyo guud ahaan horumarka kaabidiisa. Madashan waxa kaloo ay noqon doontaa, waxa kaloo uu noqon doonaa saw cable TV meel shaqo abuur. Shaqo abuur ayuu noqon doonaa, dhalinyaro ayaa ka shaqo geli doonta, kuwaas oo markaan laan rajaynayno inay mihnadooda iyo aqoonta ay halkan ka kororsadaan guud ahaan bulshadooda iyaguna ku anfici doonaan. Meesha aan maanta joogno marka aan ku soo laabto waxa weeyaan daahfurka qaybta rasiifarada. Rasiifaro ayuu ka kooban yahay telefishinku, qaybtaas ayuu maanta daahfuri doonaa, bulshadana lala wadaagi doonaa. Rasiifaradan oo ay tiradoodu kor u dhaafayso 120 channel waxa ku jira oo aad ka heli kartaan markaa jannaanadii ciyaaraha, muusiga, madadaalada, waxbarashada, islaamiga iyo diinta, taariikhda iyo dhaqanka, iyo sidaas oo kale waxbarashada oo weliba meelaha ugu muhiimsan ay noqon doonaan waxbarashada barbaarinta ubadka ee KG-da loo yaqaan.
oo iyadu markaasii si xidhiidh ah oo telefishinku doonayo inuu u soo kordhiyo. Waxa kale oo ay noqon doontaa waxyaabaha maanta daafurayo inay ku jiraan inuu barnaamijyada live-ka soo tabiyo, sidaasi oo kale muuqaalada bulshadana kaydiyo oo HD qaabkan casriga ah uu markaasi ku kaydiyo. Guud ahaan markaa idinka oo ku mahadsan kasoo qaybgalkiina, maanta waa bilowgii, waxaan rajaynaynaa inaad telefishinka cusub receiveradiisa qayb ka noqotaan qaadashadiisa iyo iibsashadooda iyo sidaas oo kale dhiirigelinta telefishinkan ee mustaqbalka. La-aantiin waxba ma dhaqaaqayaan. Milkiile Caydaruus iyo aasaase Caydaruus intiisi waa soo waday, maanta ayuu bulshada u soo bandhigay. Bulshadana guud ahaan iyadoo isku duuban waxaan ka rajaynaynaa inay sii tiiriso horumarka fog ee uu higsanayo telefishinkan Sow Cable TV. Aad baad umahadsantiin.